halabuurka geeska ee geygeena oo idil sugaantiisa gaar gabowg iyo caruur iyo dad kuba wada garanayaan. Wahwah waa xamar oo markii ugu horreysay si toos ah u duqaysay jigjiga, isla markaana silsiladda buurta kaara mardha calaamad su'aal ku wareejisay, iyo kaadeeri oo noqonaya fannaanka ugu codka wanaagsan, isla markaana silsiladda saaray miisaanka ugu deggan tan iyo intii ay silsiladdu bilaabatay. Hobolkan ka soo jeeda guri faneed ayaa wuxuu waadiga dooxa faafaneed ku daray inantii wacnayd salmanuura. Haddii aadan garanayn hadallan gudboone, ogow ka mageeye adiguna ka daadi wadiganu ka faaye. Go'ashada kurrage karmiyadu leedahay. Maxaa keenay gaalka markhaatiya? Waa qaybtii 12aad oo xambaarsan xiise gooniya. Gordo kala socda barteenan Cabdi Askari Tube yaaba isgaadhka. Waxaa aasa qaran kara guyalnimo u daashaday, waxaa guuya dhicin kara geesiga ahal doorka kar, waxaa matali kara rugcata karaado badan kaladeeba weye.